jaaliyadda koonfur galbeed ee ku nool dalka Mareykanka gaar ahaan State Oregon Poland ayaa deeq dawo ah soo gaarsiiyay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Baydhabo oo ay ka jirtay dawo yari ayadoona ay jiraan cudurro kala duwan oo dadka soo ritay. Isbitaalka Bayhaw ee magaalada Baydhabo oo ka mid ah goobaha caafimaadka ee lagula tacaalayay dadkii uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa waxaa la gaarsiiyay 20 kartoon oo dawo ah oo ay soo dhiibeen jaaliyadda koonfur galbeed ee dalka Mareykanka gaar ahaan State Oregon. ururka gargaarka Masuurta Arlaadi ee ka howlgala deegaanada gobolka Bay oo loo soo wakiishay ayaa dawada ku wareejiyay maamulka isbitaalka Bayhaw ee magaalada Baydhabo. Jamiilo Xaaji oo ah gudoomiyaha ururka Masuurta Arlaadi ayaa ka hadashay deeqda dawada ah ee ay ku wareejiyeen maamulka isbitaalka Bayhaw ayadoona u mahadcelisay dadkii soo dhiibay. Bismillah anoo gudoomiyaha Masuurta Arlaadi mayban hanin wakiil saarday daawooyinka antiina Bayhaw jeena waanoyba hanin wakiil saardan jaaliyada digir mirfla oo ku nool Mareykanka gaar ahaan gobolka State Oregon leerow mayba hanin wakiil saardan si uu ku deersina dadcho oo dhibaataysan markii oo aragan baahadiyo jartiyo oo ogin yameyn erenaha may ku jeeyso kort madiyo isaran saas dartiye uu hanin wakiil saardan intii uu hanin wakiil saardan may bashantay runtii way baa umartu sugsantiin bamay neeray Masuurta Arlaadi dad leerow oo walbadan walqabadkaana iyo madiyo aragan yamay ba isaran ay ka haboon oo si uu wakiil saardo kortan dadka nool siin ku deersi koro meetan shiriyada wal hanin dhibideen oo hada Bayhaw uu sheenahay inta meel kale hanin ka dhibi laakiin ta uu ku bilaaway hada ma Bayhaw uu daawad hanin ka dhibi maduun intuu daawad inshaan ku horna may ba soo binay assessment oo isbitaalka baahida ku jarta kulay way daawooyin wal hada laakiin walan helo koorna markaas aan yaalna jiraan si inshaal dorni markii uu ogaani ku diba unun walaagiyo baahida hayto uu sheegnay waan mid eedan kama hadnagaan dadka oo hanin wakiil saardan si aragayaan may dhalay wala si ninka dhiibeen ununa gudani waajibsho hadana may baa ka dhawaayeen agaasimaha isbitaalka oo si nooga doomo doono daawooyinku dhashaan agaasimaha isbitaalka Bayhaw oo gudoomay deeqda dawada ah ee 20 kartoon ayaa isna dhinaciisa ka mahadnaqay deeqda dawada ah ee la soo gaarsiiyay isagoona tilmaamay in xilligan ay tahay waqtigii loo baahnaa. salaam baadishe runtii xaflaan barnaamijka hada meelna shanay 20 kartoon oo daawooyin iska jara nooc kasta leh taasoo maartay dhanka taragalay dadka dhibaatada deersay roob ee abaarta iyo darada shubanka iyo gaar ahaan waxyaalaha unkad badan lunka baahan tiidiya kala isbitaalka Bayhaw iyo nagada isbitaalka guuleysay in la sii oo siyaana dhalinyaro oo Soomaali oo ku nool wadamada dibadda iyo dalka gudihiisa iyo maartay gaar ahaan kuwa ku nool America taas oo ay maalaan ka tirsi dad soo dhibaataysan isbitaalka Bayhaw jiif daawooyinkaas gabdhoon oo maartay ismahoriyaasha Arlaadi markii ku reeyto kaalmo noocan oo kaleeto isbitaalka ka jeesla ama sishana markii ku reeyto waa markii lamaad saddexaad runtii qayb badan iyo qaadeen saladku dadaalkii iyo dadaalan iyo wakiilkii aamilaad badan iyo sumuujeen waa mid oo naftirkan eedan khariyaaqniyo marka gabdho yar oo Soomaaliyeed oo xilkas oo dadaal noocaas fuliyo oo dadkii ku wiinay ka aqoon-yahanada iyo odayaashii meeshii laga rabay fooreen oo leeyin maartay isbitaalka marwalba kormeernin ku aan leeyin may dhibaato qabta may dhisin kaalme oo wal maayda laakiin walaalahan dibadda jiran ya kaalme siin weydiiyaan wali aan baahantiin sheegada maalin walba nin ku isbitaalka iyo kormeer oo koox aan socdaan hay'adan ka soo barnaamijkan ka soo walba ka soo si xornimo intaan ku hadana waa markii lamaad daawo noocan inshaana ma sheelan hana deersiin. Isbitaalka Bayhaw ee magaalada Baydhabo ee dawada ay soo gaarsiiyeen Masuurta Arlaadi soona dhiibeen jaaliyadda koonfur galbeed ee Mareykanka gaar ahaan State Oregon Poland ayaa ka mid ah goobaha caafimaadka lagu daweeyay boqolaal bukaano oo soo ritay cudurka shuban biyoodka oo bilihii la soo dhaafay ku faafay deegaanada koonfur galbeed.